halkani waa sayidada magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ay bulshadoodu ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Waxaan saaka u kuugnay dhaqdhaqaaqa kala duwan ee sayidada magaalada Caynaba. Waxaan halkaas kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada wax ka iibsata xoolaha iyo waliba qaar ka mid ah dilaaliinta. Waxayna ka warbixiyeen xaaladda dhaqdhaqaaqa sayidada magaalada Caynaba iyo waxa cabasho xoogan ka muujiyay sixir badal baahsan. Waa wanaagsan yahay. Qiimihii soo adiga waa inta konto ee adiga ahminka ah. Waa inta konton iyo lixdan u dhexaysa. Si wacana waa loo iibsadaa jeeblayaal baa jooga. Adiga daabixiina waa wax walba waa leeyahay ilaa 800 ilaa 500 inta u dhexaysa weeye. Daabixa adiga hilibka. Dhaqdhaqaaqiisuna waa wanaagsan yahay. Waxa weeye anigu dhaqdhaqaaqa waxaan hay dumarka maxay ay tahay magaalada ku ganacsada. Ku dhaal yaro waan haystaa. Dabadeedna adigu heer kasta wuu nagu gaadhaa. Maxay ahay tahay duniduna waa. De markaa maxay tahay inta 800 u dhaxaysa ilaa 600 ayaa nalaga siiyay neef walba wuxuu yahay ayaa nalaga siista dabadna adigaas sixir barar buu nagu yahay suuqna waa nagu bisaarad anigu waxaan ahay nin reer miyiga oo xoolo dhaqataa neefkayga maalinba dee sixir suuq buu yahay wax weeyaan mid ah maalin ah min baan iibinaya maalinna daabax baan iibinaya waxa weeyaan daabaxa labada daabaxa noo wanaagsan runba markaanu ka hadalno daabaxa noo wanaagsan ahminka maanu guuxin maanu guuxin daabax daabaxu ugu sarreyn waa 500 ilaa 500 iyo konton dollar ahaana yaa waxaanu leenahay waa naga jaban yahay waa naga jaban yahay haa wuu naga jaban yahay waxaanu neefka digadaanu ka haadhin oo waanu waraabin oo waanu oodnay oo waanu meel walba waana soo marray oo neefka waanu neefaanu u dhignay oo aanu ku soo tacabnay ilaa 6 sano ilaa 7 sano oo aanu digada iyo ooda iyo nooc wal waraabinta iyo dawacada iyo jiifaaga iyo guduudanaha iyo wax walba aanu ka ilaalinay ilaah baa gaari kara qiimihiisa neefka xooluhu aad bay qaali u yihiin geel iyo adhi haddaynu kala qaadno neefka adhiga ahi ilaa 700 oo kun ilaa 700 iyo konton neefka ugu hooseeya 500 aaminka haddaynu xaggiisa u kacno neefka weyne aaminka ahi daabaxaanta loo iibsadaa waa ilaa 800 oo kun ahminimada loo iibsadaana ilaa 5 iyo 6 dollar ilaa 3 iyo 6 weeye marka qiimaha xooluhu aad buu qaali u yahay bulshada aad buu qaali ugu yahay xagga geela haddaynu kacno kiisa qalista ah iyo kiisa dhaqankuna aad bay qaali iyaguna u yihiin neefka geela ah ee lambar 1 ahi waa ilaa 800 dollar weeye ilaa 800 dollar weeye anigoo ka mid ah qolada hudheelayaasha ah oo markaa qala aad buu qaali noogu yahay aad iyo aad buu qaali u yahay oo kama goyn karno qoladan xoolaha wadata haa marka waxaanu leenahay dee sixirka xoolaha hoos in loo naloo eego maadaama aanu dadkii doonayno in maaragta aanu jajabino dee magaranaysa filimadii aanu jajabino haa in hoos loo dhigo ayaanu doonaynaa waxaa laga yaa maanti oo dhan saanu ugu wareegayno inaanu iskaga dareerno annaga neef ba iibsan markaa annaga neef ba iibsan aanu iskaga dareerno markaa waxaanu jecel lahay iyaguna waxay doonayaan inay hilib jaban helaan xoolahana markaa ay nagu qaaligareeyaan marka waxaan leenahay haddaanu ganacsadayaasha ama hudheelayaasha qolada ah ee hilib leeda jasaarlayaasha in hoos naloo ku dhigo xoolaha ayaanu doonaynaa waa cabdirisaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star magaalada Caynaba.